وحمانتي مغالدة بورمي اي حرونتا قبل كاوضا لقدة فريق برايميشكا تلال في عدد كوفيد سكالية طبعا وجيجي سيت الضباب قدوم يها قبل كاوضا الأو وهلية إشدواها وسعرد عافيمات كا قبل كاوضا دكتور مصطفى حسين هادن اي حرونتا دحيق هو يدير اللان كبورما قدة فريق وجيجي تضباب اي تلال كاسي وقهرين سعيد بلا برالي وكمي ذا بحض المسوريين تعافي ماتك قبل كا ايا فافاهين كبهي فريتان كا وجيكا تضبعت اي تلال كا كوفيد سقال ايا طبان شاكا وحن حال كانون نمين دينا كدا فرنو برنامج كا كوفيد 19 قايب تيشي تضبعت او ما انت شالي بلاوانتي ايا وحن دوني نين حكا ندوينا وغشيبنو انو تلال كي كوفيد 19 وكبلا مي قبل كا اوضل دمانتي سيا در سيدنا ددوينها ان اي وبلا مي اينا قاتان تلال تلال كي هوري أول واحد عجري لبا شير كي لبا دا شير قاتي لبا دي سي جرودة مايستي كالما دوريو كي حال مر قاتي أو أسترسينيغا كالما دا شير وحو بهاي مركي سي لباد ينو قاتو كأن وحبابا قادن وحو بهاي ينو يمادو أو قاتو كيسي كوات وحجري مركا وصدح تلال أو كالدوين مركا نوال بكا ودونا يبو قادن لكن ماانتا واحد مودا ينو هادنا ديبو صوب بلامي واي عسو تال كبوريما ولي وحي يالا كيسس ماانتا تال كبوريما أو جيفا كوفيد 19 وحقورا هاتيالا قور تيكي كرايي talaalka kasoo wax weeyaan ama farxal iyo nadiyad kale dhanka kale dr mustafa xuseen aadan isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka howdal iyo agaasimaha waaxda wacyigelinta wasaaradda caafimaadka somaliland oo dhankooda ka hadlay dafurka talaalka covid 19 ayaa waxa ay sheegeen marka talaalkii baa idoo yimiday alxamdulillaah qaadashay dadkii hore talaalka qaatay wadanka iyo adduunyada wax weyn bay tareen maanta waxay noo bilaabmayaa talaalkii talaalka maanta bilaabmayaa wuxuu ka kooban yahay saddex talaal waa waxay qabanayaan waa wax isku mid weyn qofkii hore talaalka hal mar u qaatay kalabada jeer la qaato ee u baahna kiisii labaad oo ka maqnaa maantuu qaadanayaa ka u baahan inuu qaato hal mar isna u yeelaa u qaadanayaa labada talaal ee kalena waa laba jeerba la qaadanayaa midna hal mar unba la qaadanayaa laakiinse bulshada gobolka awdal waxaanu mataqaanaaye maantaan kala hadlaynaa inay dhammaantood ay ku dadaalaan si talaalka u qaadan lahaa bifadlakum waxa weeyaan dhallinyarta dumar waaweynku ehelku guryo ay joogaan xanuunka waaweynka waxa u keenaya waa dhallinyarada oo iyagu isku difaaci karaya 7 jir 8 jir isagu isku difaaci kara laakiin ma ku faamdhigi hooyadii iyo aabihii oo 7 jir 6 jir u keeno deegaano difaacis ma difaaci karayaan andeen jaaf dhay way dhimaaya sidaa darteed waxa loo baahan yahay inay waalidkuna caruurtooda ay ogaadaan meesha ay ku maqan yihiin oo ay la socdaan si ay ula socdaan qofka meesha ka yimid sidoo kale haddii aad dareento inaad markaaba tagto goob caafimaad kuugu dhow inaad soo baadho dibadna aad ogaato xaaladdaas ay tahay talaalkan waa saddex talaal sida la sheegay laba waxa la qaadanayaa laba jeer midna waa hal mar qorshaha wasaaradda caafimaadka markaa wuxuu ahaa kulayn la wada gaarsiiyay dalka dhammaantiid waxaan idinku dardaarayaa haddii allah ugu dilimo dadkay ka dhageysanaya warbaahinta kama maqal doona hadalkaygaasi inay u dhagan nuglaadaan oo talaalkii doonaan guryihiin hortiisu yaalla idinkama fogo inaad doontaan ood ka soo qaataan baa kaa ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka howdal maxamed axmed caalim tiimbro oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay orinaynaa war wax dhibaataan male haddii maanta la yidhaha buskudka yar emsiiska laga qaado wuu sumaysan yahay kama inaan tagneen waynu qaadan layn oo suuqa laynaga idhaa si laakiin marka laynaga idhaa tallaalkii waa ka sheeki baa idin gelaya isku meelun baana buskudka iyo tallaalka isu ka yimaadeen waxaan laynoo sheegay khuraafaadka ka baxa tallaalku waa dawo dawadana diinteennu inaynu deeg ka hortagno cudurka waa laynoo baneeyey inaanu iskarantiinayno waa laynoo baneeyey wax dhibaataan male wasaaradda caafimaadka waanu ku bogaadinaynaa anagu maanta ciidanka ila socdo mid baan tallaalayn askarigiina waan keenay in lay tallaalo markaa istallaala waalidiintaina caruurtiina tallaala idinkuna istallaala cabdiqani maxamuud star tv dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaitka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed